daawadayaal ku soo dhawaada maamayoyinka cusub ee Abwa Muqraawi waxaad halkan ka baran doontaan 10 maamayo oo cusub oo aan curiyay aniga oo ah Dr. Mulid Ahmed Xasan Abwa Muqraawi maamayada koobaad Abwa Muqraawi wuxuu yiri oday haaji ka xanaaqay iyo wiil xaniye ku faanayba way xabaala badshaan maamayada labaad aradii ceelka ugu ridaa adabna way kugu ridaa maamayada saddexaad ruux suuq laga raadshay waa qasaare la raadshay maamayada afraadna waxay ku leedahay eroola ceeb u nugul arurna ay u nugul maamayada shanaad ee Abwa Muqraawina waxay ku leedahay toban jir soomaaliyeed ninkii la tashada u taliya maamayada lixaadna waxay ku leedahay nin ku aaminay ku ammaan maamayada toddobaadina waxay ku leedahay af caytamay cudud noqon waa cadowna dhicin waa maamayada siddeedaadna waxay ku leedahay dhallaan dhibkooday dheel u moodaan maamayada sagaalaadna waxay ku leedahay reerkii run lagu dhisaa run lagu dhaqaa maamayada tobanaadna waxay ku leedahay xaaraan cunaa xaaraan dhalaa haddaba daawadayaasha qiimiga iyo sharafta mudanow haddii ay jiraan maamayooyinkan mid ka mid a uu ku cajab gelisay fadlan qaybta commentiga nagula wadaag haddiise maamayooyinkan mid ka mid a ay kula qaldan tahay islamarkaasna aad isleedahay ama la saxaa amase umaba qalanto maamayo soomaaliyeed fadlan sidoo kale qaybta commentiga nagula wadaag waan tixgelin doonaa ra'yigaaga iyo fikirkaaga intaasina waxaan noogu eeg barnaamijkii fanka iyo suugaanta ee laanta afka soomaaliga ee b n c Muqraawi News Channel waxaana barnaamijka idiin soo jeedinaya anigoo ah Dr. Mulid Axmed Xasan Abwa Muqraawi inta aynu ku kulmi doono barnaamij caynkan oo kalena waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.